arsenaal kulankeedii labaad ayay badisay waxaana cajiib ahaa bandhigeeda difaac arteeta waxaa muuqata inuu yahay nin waaye aragnimada wax ku barta soddon daqiiqo ayay dhammayd inta uu difaactamayay si aanu u lumin dhibcaha uo ka helay rikoorihii uu dhaliya oo deganuana afar <mí> iyo toban shud ayaa gool looga didhalin waayey sawirka hoose waa boosaska laga soo laagay kubad ah tadoba jeer oo kamid ah shudadkaas waxay ahaayeen kuwa ay balogreeyeen difacyadiisu kala duwanaanshaha ama kala fiicnida arsinaashii hore iyo tan dambe waxaynu ku garan karnaa markaaynu dib u noqonno kulankii barbaraha ahaa ee sothampton kob abaatanabril a kundeaaaakeliya sideed jaer ayaa lagu shuday banoniga shabaga arsenaal kulankaas saddex kamida ayaana laga dhaliyey kulankan xaleyse iyagoo toban nin ahaa ayaa toban jeer ee crystal balas shabaga kadhex toogteen boska arsenal balse midna kuma aysan guumaysan kulankan arteta waxa uu muujiyey in qaab difaacashadiisu sanadkii hore ay tahay mid ka wanaagsan kana duwan su-aal ayaase kasoo noqotay shaqada uu khafartis uu garoonka uga dhexayo arteta iyo farshaxanka cusub ee arteta uula yimid ee ah baktriga micnaha uu xambaarsan yahay tomas ama shinshingo oo garbaha uu saaro ayaa waxaa la arkaa badanaa iyagoo halka ugu badan ee inta ciyaartu ay socoto ay ka ciyaarayaan ee tahay dheda haddaba falsafadaas ayeynu faahfaahineynaa arsenaal waa kooxda saddexaad ee horyaalka oo aan laga adkaan kulankeeda labaad obad oo badisa kadib breyton iyo manchester city sadexkooxood saddexda kooxood dhufsana yaraha ay wadaagaan waa qaab ciyaareedkooda waxaa la mid a qaab ciyaareedka usaafi anandes uu ku gaaray guushiisa koowaad ee horyaalka no toddobaadka si aan u fahano qaab ciyaareedkan aannu sharaxaad yar sameyno kubaddu sideedaba waa afar xaaladood xaalada koowaad waa inaada omposition aad tahay oo kubadda aada maamuleysid oo aad lugta ku hayso labo waa inaad out of position aad tahay oo banooniga laga haysto iyo labada transition ee labada xaaladood laga kala gudbo waxaa soo raaca set b cska oo aa anigu u bixiyey kubadahanag bilsoonada kornayaasha iyo forogacanada iska difaacidooda iyo kafaaiidesoo taasi markay kubada xaaladeeda ta, ay tahay garoonkisna waxau qeybsamaa saddex afar geesood kolka aad tahay ompositionka waa qeybta koowaad oo golhayahagu uu jooga waxa loo yaqaana puldy up ama meesha laga soo dhiso banooniga qaybta dhexe oo <muchos> kubadaha laga maamulo <muchos> lagana weerargeliyo iyo qaybta saddexaad oo dhammaystiridda ah markaaad outh of position aad tahay ama aadan kubada haysan oo lagu soo maqan yahay groonku markana waxauu kugu qeybsan yahay saddex qeybood waa qeybta iska caabinta ama bressinka loo yaqaano micnaha waa qaybta kooxda kale ay kubadda kasoo dhisayso ee goosheeda ah oo ay tahay inaad cadaadisid si aanay kugusoo dhismin qeybta dhexe oo ah qeybta xakameynta oo ah ay tahay inaad ka xakamayso dhaqdhaqaaqa iyaaryahanada iyo soo weerargelinta kooxda kale waa halka ay ka howlgalaan burburiyaashu iyo qaybta dambe oo ah gooshaada oo ah halka khatarta ah ee ay tahay inaad difaacato laba aragti ayaa kala jiraan marka ay joogto buldin apka ama kubaddasidda waa qayb macalimiinta ka mid ah uo isticmaasha in boortiyerigu uu kubadda si toosa usoo howlgeliyo oo usoo laago si ay u timaado qaybta dhexe ee maamulidda iyo weerargelinta iyo qaar kale oo kubada gadaal kasoo dhisa haddaba qaabka afartan macalin ay guulaha ku gaareen oo iska shabahaan waa qeybta pullding upka ama kubad soo dhisida oo ay wada isticmaalaan in gadaal kubadda laga soo dhiso inkasta oo farsamo ahaan aanay isku mid ahayn oo ay sii kala duwan yihiin haddana way isshabahaan oo wax ay ku wada tiirsan yihiin aragtida ah tree to puldn up oo ah inay gadaal kuu joogaan saddex difaac dambe ah oo si fiican u baastama yaqaana sida manchester city ay ugu ciyaareysay kulankii newcastle akanji gavardiola iyo robian dias saddexda ciyaaryahaan iyo goolyeriga ayaa kubadda soo dhisay kolka ay brton falsafadeeda ay joogto labada ciyaaryahaan ee gudaha ku jira iyo goolyeriga ayaa saddexda boos buuxiya waxaana kasii horeeya laba lixaad oo ay kasii horeeyaan laba lamber sideedaad qaabka dhexdaan ahna ay isugu xirmayaan waxaa loo yaqaanaa bok smitfield qaab dhismeedka noocan ah waxa uu leeyahay faa-iido kooxda kaasoo horjeeda haddii ay tusaale ahaan ay ku ciyaarayso qaab ciyaareedka ah afar saddex saddex waxaad ku wajahaysaa lixdeeda boos ee dhexda iyo weerarka toddoba ciyaaryahan qaab raacashadooda haddii ay tahay one fi one ama shaqhsiba shaqhsi ha raaco waxaa dheeri ku ah markasta ciyaaryahan sbeyn fiican heli kara tusaale ahaan arsinaal qaybtii koowaad ee kulankan waxaa lixda usoo wada istga wada istaagay marka ay opositionka tahay tomas iyo dicklan re waxana ka horeeyay oo ay ku xirmayeen odgard iyo kyhafartis marka ky la raaco waxaa fursad helaya odgard haddii difaacyada garbaha mid ka mida uu damco in culays soo saaro odgard waxa isno boos helaya uu ku weerartomo saka haddii aanu saaka boos helin martinel haddii martinelli uu waayana enketya ky havartis shaqada uu hayasial wataas tabtanna waa sababta uu waardiyo la kulankii newcastle ciyaarsiiyeu wada ciyaarsiiyey foden oo sagaal fursadood oo waaweyn u abuuray iyo julian alfares oo goosho u dhaliyey waxna garab buuxa kulankaasika ciyaarsiinayay ciyaaryahan walka arsenaal sanadka ma tahay kooxda horyaalka kolka aynu dib u eegno qaab difaacashadeeda iyo falsafadan cusub ee ay ku ciyaarayso